السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا قوي محمد المحسن أشاركي سغاري تبونات كورسكا جافا بروغرامين لانويج يا عشر كو حنكو برانا الاس ايف قدمت انا عشر كو قدي قلنسي دي عادة دايدو حنيغينا اوفر فيو ابوت ويب سايت توتوريال سو عشرة تحنا كواسو اف سومالي داوشنا اح كبحا وذاك فور فري مركا لسو نيسو يغو قرالا دولوري سوفتوير دا فوكس بوكتا فورم اني هاو وحضر كسان وحوي و فيري دم بداون سا ارتيغا او غور ارتيغا كو عصب اقوم وذاك فلن داو داو شدن دم وات فامي دونتا حجر حق فيسبوكا جروب انا اون كلنا ولا دادو اقوم وذاك دوت كوم جروب كان او مين بريس فر بدن لي او كو دويين لبا كون افر بقول تي دي فو مين بريس ايا وحاد يو تشير سواشا لوغا تشوابيا سي عصريسان علميسان ka arday kasta oo su'aal qaba fadlan halkan ayaan ku soo dhaweynayna si uu soo dhigo su'aashiisa dan dooga jawaabo in aska guda karto nashirkeena waxaan ku baranaynaa eras eve ama yadoo la xalinayo more juicy sida la isticmaalay nastr if if kula xirtaan yadoo la isticmaalay yadoo la isticmaalay if kaliya ta yadoo la isticmaalay switch case deba if kaliya ta dhawga adeegsada dhowr statement inay ku jagreyso dhowr effort la isku dhigay la isku daba dhigay hadaba waxaan isku qorannaa sideen caadada ahayd in tida na oranayna wuxuu la mid tahay 45% na waxaan oranaynaa if hadii da ay ka weynaato ama leekaato 60 waxaan leenahay dan waxa soo saarta system.out.println wad weyn tahay in badan inta soo saar baan leenahay yani in badan bad weyn tahay soo saar baan leenahay hadii baan oranaynaa daba elas if hadii kale oy if not that da ay ka weyn tahay ama leegtahay 50 waxa soo saarta maana system.out.print ln kaasoo ah wali waxaad ku jirtaa kontameeyadii waad ku jirtaa yacni wali hadaba dhowr if baan samaynayaa markaa tan aan qaadayaa waan sii dhaafayaa marka horena tan fuuli tan horena teedi tanna horena teedi tanna haya had ku jirtaa fartameeye kontameeye hadii kale oranna ela sabo waxa kan dooydo waxa soo saarta system.out.print print ln kaasoo ah waad yar tahay wali marka waan xisaabinaynaa haddaba aan iska saarno muxuu soo saaray erikla tahay vodiva fadeyta wuxuu soo saaraya dan waxali waxaad ku jirtaa afartameeye waayo waxaan ku jeegarinayaa inaan ku tusayo inuu eegaya wuxuu soo qabtaa juus ek hal juus buu ka qaadanaya ls tayo dhan hal juus buu ka qaadanaya juuska ugu saxsan uu ka qaadanaya bal markaa hadaba juusaskan hubinno maxaa nidhi hanari hadii if ay laagtay ama ka weyntahay lixdan haday laagtay waxa soo saarta intan demay laagtay mise ka weyntahay waa ka yartay marka taas horta waxa wadi ka baxday tan labaad if hadii ka weyntahay ama laagtay konton waxa soo saarta dadka ka yartay waa 45 fuuli ama laag hadii if ay laagtay ama ka weyntahay fuuli waxa soo saar hadaba tan kale kuma saar way elas if tan kale kuma saar way choose kaliya tu ka qaata ls if yadan marka choose ka ku saxsan oo noqonaday kaas noqday ayuu qaatay hadaan marka 45 kan raano 39 wuxuu qaadan kaas u qaadanaya sadameeyadeed ku jirtaa bu koray wari waxa ku jirtaa sadameeyay hadii kala niraano dhowr iyo toban ka dhigna horan tan zero ba ka dhigna horan sagaal kaliya taa ka dhigna wuxuu qaadanaya wari waad yartay waad yartahay wali oka haddaan ka dhignan ka warramaa sagaashan
ونزيد واحد كده ما كراهن كوجور يو قاعدة نيا ودوين ثيم بدن مراسة سالو تجابي زادو كليو حيابا سمال لامبات لا كرني كل يو حلو كسمية في ستيج ممكن ونسمين دونا إن شاء الله زاد أيام حنكو سمين دونا إن أيام حنكو سمين دونا باشي جافا وجافا ده هالكلام كسر دونا وليبا كان سلاك دونا دلار سافر شقيان أنا إذا محد محسن عشر كي إلاس إيف وإنت أخوك وحنجيتك يا الله سعود ونكسن.